haddana mar labaad waa ka laba jeer oo kala jaray marka wasiirkaasi waa caadiistii mas-uuliyad umadeedna saa laguma hayn karayo mas-uuliyad umadeed qof waxa weeye akhlaaqdiisu caynkaa tahay oo aan ballan umadeed iyo ballan mas-uuliyad midna garanayn xildhibaanada guddi hoosaadka guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda xarunta golaha wakiilada waxay eedo kala duwan u jeediyeen wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta somaliland cumar cabdilaahi bade waxay sheegeen muddo shan jeer oo guddidu ay u yeedhay wasiirkaasi siday wax uga weydiiyaan qorshaha horumarinta qaranka uu gebi ahaanba ka gaabsaday islamarkaana uu si cad u diiday in golaha iyo guddidaba hor yimaado waxaan maanta jeclaysa inaanu la wadaagno bulshada somaliland arrin waxa weeye golaha shaqooyinkii aan uga wakiilkaan ka mid ah waajib qarana waajib sharciya waajib dastuuriya oo waxa weeye sharci jabin foolxun oo dowladnimada ka baxsan oo waxa weeye ku dhaqanka sharciga ka baxsan oo ka timi mas-uul ka mid a waaxda fulinta wasiirka wasaaradda qorsheynta wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta wasiirka maanta guddigu kulan bayla lahayd toddobadii iyo barhkii subaxnimo ilaa saaka guddigu xafiiska fadhiday wasiirkaasi kulanka uu ku guuldareystay inuu yimaado mana aha arrinkani arrin maanta ugub ah waa arrin waxa weeye muddo soo jiitamayey waxaan saxaafadda la wadaagi doonaa waraaqaha aada arkaysaan oo golaha ka tegey wasiirka shan ballamood oo waxa weeye golaweynuhu mid ahaa afarna ay ahayd guddiga ayuu yeedhay wuxuu ka dhaga adeegay inuu guddiga hor imaado waxa weeye sabab uu uga dhaga adeegayba iyo meel uu ka haystay dilad ka haystayba haddii aan halkan idinku soo gudbiyo saddex iyo labaatankii bishii koob iyo tobanaad labadii kun iyo koob iyo labaatankii ayaan waraaqda wasiirka u dirnay lix iyo labaatankii bishii laba iyo tobanaadna waraaq baan u dirnay soddonkii bishii koowaadna waraaq baan u dirnay lix iyo tobankii bishii koowaadna golaweynaha u diray oo uu ka codsaday fadhi loo mudeeyey axad saddex iyo labaatankii bishii koowaad labadii kun iyo laba iyo labaatankii afartaa waraaqood iyo maanta oo waxa weeye aanu ballankaygu dambeeyey uu ahaa arbacadii oo wasiirku waxa weeye ka cudur daartay messagena golaha lasoo wada guddiga la soo wadaagay fariin qoraal tegis message mobilka ah oo yidhi howl baan ku jiraayey dib iigu dhiga maanta oo kulankaygii sideedda subaxnimo ahaa si aan waajibkii qaran aan u gudanana waxaa ceeb ku ah dowladnimada waxaa ceeb ku ah ballanka waxaa ceeb ku ah mas-uuliyadda waxaa ceeb ku ah dastuurkeenu dhiganay inuu mas-uulkaasi si waxa weeye ukas ah waxa weeye dee waxa weeye u maqnaaday uga maqnaaday inuu ka qayb galo fadhigaa waxaanu dareenna gajra in wasiirkaasi mas-uuliyadda waa nin waxbartay oo garanayaaye in mas-uuliyadda meelo dhexe laga baajiyey marka aada iyo aada baanu arrinkaa waxa weeye wax xunnahay gooluhuna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu goolaha arrinkii ku celino wasiirka markii hore golaha u yeedhay guddoomiyaha golaha u yeedhay markii uu guddiga u yimi waayey laba jeero hore waxa dhacday inuu wasiirku cabati keenay uu yidhi goolihii arrinkii laga soo celiyaan doonaya guddiga inuu yimaado haddana mar labaad waa kaa laba jeer oo kala jaray marka wasiirkaasi waa caadiiste mas-uuliyad umadeedna saa laguma hayn karayo mas-uuliyad umadeed qof waxa weeye akhlaaqdiisu caynkaa tahay oo aan ballan umadeed iyo ballan mas-uuliyad midna garanayn inuu ummadda mas-uuliyaddeeda qaado oo ummadda wax ka sugto waxa weeye waa ceeb weeye marka akhlaaqda wanaagsan dowladnimada wanaagsan waxa weeye intaba way ka baxsanta maxaa keenay ka baaqashada inuu wasiirka qorsheynta hor iman waayo guddoomiyaha bilaabay su-aalaha loo qadimay ee goluhu simbali rabay inuu si uu miisaaniyadii dhoweyd iyo xisaab xidhkii ugu daro
ayuu u dalbaday mashaariicda. Waxaan la wadaagaynaa dadka reer Soomaaliland kow su-aalaha uu guddigani qabay ee inuu ka jawaabo wasiirka wasaaradda qorshaynta. Aniga wasiirka wasaaradda qorshaynta macalinkaygii buu ahaa jaamacadda 8 kooras buu dhigay. Laakiin dee waa fursado badan baa la siiyey, 5 fursadood baa la siiyey sida uu guddoomiyuhu sheegay. Golweynaha laga soo celiyey, guddiga lagu soo celiyey, waa waajib in wixii ummadda loo hayay la sheego. Waxa weeye mashaariicda dadku uu isweydiinay reer Soomaaliland ee lacagta badan ku baxday mashruuca sanduuqa SDF la dhaha Somaliland Development Fund, waa dunyadu lacag badan ku bixisay, ayaanu liiskiigu doonaynay si reer Soomaaliland ay u ogaadaan mashaariicda halkii laga fuliyey. Yaa fuliyey ilaa maanta? Shacabka iska daaya annagoo mudanayaashii golaha wakiiladu 8 bilood fadhina ma naqaana meelaha mashruuca laga fuliyey, ma naqaana kambaniyada fuliyey, ma naqaana cidda daba gashay, ma naqaana si loo dabagalo iyo cid iyo loo maamulo, cid loogu hagaagana garan mayno. Sanduuqa ciddii maamulaysay ee xafiiska SDF ka tirsanayd markii aan warqadda u qornay waxay yidhaahdeen wasiirka wasaaradda qorsheynta mas-uuliyadda leh, isna waa kaa warqaddii shanaad ku imin waayey saaki halka u fadhiya. Waxaanu weydiinaynaa hantidii magaca ummadda lagu soo qaaday markaa ayaa qaatay. Waxaan xogogaal u nahay laba mashruuc oo maali dhaweytoole wasiirka maaliyadda markaan su-aasha weydiinayna lacagta sanduuqa laga fuliyey laba ceelo biyo boorima 7 sannadoo sanadkii 8-aad bay maanta galeen sanadka 2022-ka. Maxay u dhammaan waaye mashaariicda SDF? Maxaa loo waayey hal mashruuc oo youth island development baa loogu talagalay ummadda wax tari? Maxaa loo waayey? Waa ruuxa weeyaan waxaynu qarsanaa. Waxaad qarsataa meel dhuu ku qarsadaa? Ayaanu u qornay dalab inuu noo yimaado wasiirka qorsheyntu hase yeeshee. Intii jeer ee aanu dalbanayba mustawax kastaba hal ahaatee noomu imanin. Waanu noo ballan qaaday inoo yimaado laakiin mu noo imanin. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala isagoo inala hadlaya haddaynu nahay maxaan ku lahaday dadkii muslimka ahayd ulee mas-uuliyiinta si gooniya u taabanaysa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala wauufuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, oo fiya ballanka ilaahay haddii aad ballan gasheen. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidaha, marka aa ballankii aydun akideen ee aa qaadeen ha goynina oo ha ka bixina ballankii. Soomaaliduna waxay tiraahdaa ballan darro waa diin darro. Waxa uu Ilaahay aayadda qur-aanka ku soo koobay uu yidhi waqad jacaltum ullaha calaykum kafiila, markii aad ballanka gelaysay waxa aad ka dhigatay markhaati, ood kafiil ka dhigatay Allah subxaanahu watacaala. Walaajli dalik ayaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam munaafiqu waxaa ka mid ah astaamihiisa haddii uu qaado ballan u beeniya oo uu ka baxaa. Waxaan rajaynayaa inaanay aayadahaasi nagu wada baqmin, waa inaan ammaanadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina saaray ee ummaddan inoo saaray. Saaka subaxnimadii 8-dii subaxnimo ay ahayd halkan inaanu kugu kulanno oo guddiga hor yimaado, arrintaa habsankeeda wax u dhacay waa markii shanaad weeye arrintaa u dhacay. Waxyaabaha la iska wareysan laha kulley guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka way ka hadleen iyo Sheekh Saciid. Waxaa laakiin arrimaha ugu waaweyn ka mid ahaa National Development Blanka oo weliba wejigii saddexaad markii lena waa qorshe guud oo qaran weyn. Miisaaniyadu khuseynayaa, xisaabtankii hore khuseynayaa, mashaariicdii la hore la qabtay buu khuseeyaa, goobihii laga qabtay buu khuseeyaa, degaamadii maalinta hore gacanta u yar xooganayd buu khuseeyaa, kuwa aan waxba gaadhin iyo sida loo eegayo iyo bal sida iyaga lafdooda loo tixgelinayo qorshaha dambe ayuu khuseeyaa. Waxaan waa wada tashi, waa isla eegid weey arrintaasi. Laakiin waxay u dhacday arrin ixtiraam darro, karaamad darro, sharaf darro intaba ay ka muuqdaan kolley. Laakiin waxaynu leenahay inkastoona jeclayn inaan kusii fogaado oo canaanta aan kusii badiyo, wasiirkani waa wasiirka bulshada uga mas-uulaa inuu mashaariicda ay qaanabixiyaashu ina siiyaan ama kuwa ku jira qorshaha qaranka inuu ka warbixiyo bulshada, u sheego horumarintu maaragtay waxa laga faa'iiday, halkay gaadhay, halkuu maraayo. Hase yeeshee wasiirku wuxuu gebi ahaanba ka gaabsaday ama uu ka itaal tarnaaday inuu dadkii bulshada u soo bandhigo mashaariicda horumarineed. Wasiirka waa loo yeeray muddo 3-5 jeer waa loo yeeray. Wasiirku dembi kama u gelin guddidan u yeedhay iyo golweynaha u yeedhay. Hase yeeshee wuxuu dembi cad ka galay bulshadii uga mas-uulka ahaa.
inuu wixii horumarina ee uu mas-uuliyaddeeda lahaa inuu bulshada la wadaago. Ibraahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.